wararkii ugu dambeeyay aynu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in weerarkii ismeedaaminta ahaa ee kooxda Al-Shabaab ku qaaday goobaha ganacsi ee ku yaalla isgooyska Banaadir aan weli la soo abjarin saacadan aynu warkan duubayno oo Soomaaliya uusan waagu u barinin. Weerarka oo ku bilowday baabuur laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo uu watay qof nafti halliga ah ayaa lagu qarxiyay bannaanka hore ee maqaaxida Boostreets, waxaana daba socotay rasaas xooggan taasoo ay ridayeen sida la sheegay dableyn hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan kuwaasoo qaarkood la sheegay inay gudaha u galeen maqaaxidaasi Boostreets. Weerarka ayaa wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in uu ku fiday maqaaxida Pizza House oo kasoo horjeeda Boostreets oo isugu jira maqaaxi iyo hotel. ciidamada dowladda federaalka ee loo yaqaan Gaashaan ayaa la sheegay inay isku gadaameen labada maqaaxi ee dableyda hubaysan gudaha u gashay, halkaasoo la aaminsan yahay inay dad ku haystaan. Dableyda hubaysan ayaa rasaas ka soo ridaysa goobaha ganacsi ay gudaha u galeen. ciidamada dowladdana waxaa la sheegay iyaguna in ay kaga jawaabayaan rasaas aad u culus. weerarkan ayaa Al-Shabaab ku qaaday maqaaxiyaha Boostreets iyo Pizza House ee ku yaalla isgooyska Banaadir ayaan la hubin khasaaraha ka dhashay halka uu gaarsiisan yahay. wararkii hordhaca ahaa ee laga helay saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya in khasaaruhu uu gaarayo 20 ruux. qarxii uu ku bilowday weerarkani oo ahaa mid aad u culus, dhawaaqiisa waxaa laga maqlay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasoo ay kulan ku lahaayeen madaxda dowladda. ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka qayb galayay kulanka ka dhacay madaxtooyada ayaa qaraxaasi dhegihiisa ku maqlay. waa inaan nabadgelyada wax ka qabanaa, halkan annagoo fadhina ayaad maqlayseen inuu qarax dhacay. hadda qof walba idinka idinka mida telefoonkiisu ku booday, kulligeen waan damqanay. ilaahay ha badbaadiye. waxaa laga yaabaa inay dad soomaaliyeed oo walaaleen ku dhaawacmaan, laakiin waxaan noqonnay inaan aqbalno inuu qarax meel ka dhaco aan ka wada cararo, in qof meel lagu dilo oon ka wada orad, in dadka dhulkooda la qaato annaga u jeedna aan iska aamusno, in cadaalad darre ay jirto oo aan aqbalno inay cadaalad darre jirto. weerarkan ay Al-Shabaab ku qaadeen maqaaxiyaha ku yaalla Muqdisho waxa uu u qaab eg yahay kii ay 20 January 2016 kooxdaasi ku qaadeen maqaaxida Seafood, kaasoo xilli maqribnimaha bilowday. waagu markuu bariyeyna la helay dadkii maqaaxida ka cunteynayay oo badankood ay madaxa ka toogteen. dadka Muqdisho ayaa ka walaacsan in dhacdo taas la mid ah ay ku dhacdo dadka lagu haysto maqaaxiyaha haatan kooxda Al-Shabaab ragga ka tirsanay ay hubaysan gudaha u galeen.